marka laga yimaado daafurka shirkaani ee madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Dani waxaa kaloo ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland mas'uuliyiinta waxbarashada heerarkooda kala duwan ganacsato aqoon-yahano waalidiin arday iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland waagii la oran jiray dhulkan gaari waa intaan dawladdu burburin gobolada ardadu ka kala timaado kuwa marka ugu dambeeya ugu tayada fiican hore ugu dhaqaaqa waxay ka iman jireen goboladeena wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaana shirkaani ku soo bandhigtay horumarada waxbarasho ee sanadihii ugu dambeeyay caqabadaha jira iyo hiigsiga waxbarasho ee guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyadoona wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan tilmaamay inuu jiro koror muuqdo oo dhanka waxbarashada Puntland ah waxaynu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka qiimaha leh ee adigu aad lahayd soo jeedinteeda madaxweyne kadib markii aad aragtay baahida loo qabo in waxbarashadeena 22 sanadood ka bacdi dib loogu laabto madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani oo isagu daafurayay shirkaani ayaa bogaadiyay shaqada socotay ee qorshaha horumarneed ee la timid wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland wuxuuna muujiyay sida ay uga go'an tahay dowladdiisa in horumar fiican laga gaaro waxbarashada oo ka mid ah adeegyada arrimaha bulshada ee muhiimka ah haddii dadka intaan leegay labeenta Puntland ah ay ka arrinsanayaan mustaqbalka iyo aayaha ubadkooda marka ugu horeysa shakhsiyan waxaan ajiibayaa codsigii wasiirka waxaan rajaynayaa hawl badan iyadoo ii taal 3 maalmood anigu inaan goob joogaada bilaay waxaan rabaa shirkan erayadayda maadaama aan joogay inaanan iska dhammayn doodaha ka qayb galo mid walbana meesha munaasabka aan ka iraado waxaan kaliya rabaa inaan halka ka sheego ardaygii kaalinta koowaad u galay Puntland sanadka oo halka nala jooga waxaan rabaa inuu halka soo istaago waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inuu aan waxbarashadiisa heerka jaamacadeed oo xafiiskayga ballan qaado haddii la Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garowe